Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta leh, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aanu kaga hadli doono kulan ballaaran oo dhexmara guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland Mudane Maxamed Cabdi Ibraahin Dhoobaale iyo guddida joogtada ee golaha guurtida. Kulankan ayaa lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa lacagta doolarka ah iyo welibana dhibaatada keentay sixir bararka. Ugu horeyna waa kan guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah oo ka hadlaya kulankan ay la yeesheen guddoomiyaha Baanka Dhexe. Guddoomiye, waa mahadsan tihiin. Sida aad noo soo jeestiin, waan idinka mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, shirkuna way noo furay. Waanan runtii idinka mahadcelinaa yelistanka aad noo yeedheen ee doonsaan xuquuraystaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Anaguna raalli baan ka nahay runtii. Aad iyo aad baan mataax ugu nahay inaanu dhahor nimaadno. Hawshii aad nagu yeedheen ahayd in wareysi aad nagala yeelan doontaan runtii sicir bararka ama sarifka bararka. Anaanu sicir barar maan u sarif barar baan ka hadli karaa. Sicir bararku waa maceyshadii waxaasi kala noqon karaa inaanu sarif barar. Waad ogtihiino waddankeena runtii sarif barar baa ka jira oo aan qarsoonayn. Aad iyo aad qof kasta dee saameeyey bangi ahaanna runtii dee in badan baan la tacaalaynay. Weligiin hadda shaqada banka ee koowaad number one waxa weeye dee inuu sarifka la dagaalamo waa shaqadiisa koowaadda. Marka asbaabaha markaa imika keenay inuu halkaa gaadho ayaan waxoogaa idinka taaban doonaa insha allah. Wixii aan anagu u aragnay bangi ahaan inuu kicinayo ama u gaadhsiiyey heerkaa u gaadhsiiyey. Asbaabahaasna waxa weeye lacagteena aad ogtihiin shilin Somaliland doolarkii waa kor u kacay, shilinkii Somalilandna hoos buu dhacay. Waana dalabka unbay ku xidhan tahay, halba kii la dalbadun baa kor u kacay dalabkii Soomaali. Haddii doolar loo baahdo, baahida doolarka waa qaali garoobaysaa. Haddii shilinka loo baahdana shilinkaa qaali garoobaya. Marka baahidii shilin Somaliland ayaa ka baxday meesha. Asbaabihii ka saareena waa kuwa noo madii taataaban doona insha allah. Sababta koowaad waxa weeye horta waa ogtiino suuqii xoolo, xoolihii innaga dalkeena waxa qudheen dhoofina waa xoolaha. Xoolihii aan dhoofinaynay ee amaan Yemen dhoofinayna amaan Sacuudi Arabiya u dhoofinaynay dee way istaageen waa ogtihiin. Xoolihii halkii ay inaga soo gelayeen nafahanteeda marka Soomaaliland gudaheeda laga tago ee kililka shanaad bay inaga soo geli jireen, iyaga laftoodii xoolihii kililka ka soo gelayay doolar baa imika lagu bedeshay, berwer raashin baa lagu bedelan jiray iyo alaab baa lagu bedeli jiray. Imika waxa lagu bedelaa waa doolar. Taana ogaado xoolihii lafteeda inooga imanayay kililka waxay nagu taagan yihiin ama meel kale inooga imanayay ama Soomaaliya inooga imanayay ama dowladaha dariskana inooga imanayay iyaguna doolar bay taageen. Iyaga laftooda madayna loo soo dhoofiyo dee doolar bay nagu taageen. Marka halkaa xoolaha doolarka buu istaagen uu kala iibsanyay ee doolarkii dhimaanka faraha badnaa ay soo gelinayan wuu istaagen. Wax kasta oo dalkeena soo gala oo yimaadaana lacag adag baa lagu bedelaa ama bir ha ahaato ama doolar ha ahaato. Khatradii inoo imanaysay ayaa doolar lagu bedelayaa. Wax kasta oo yimaada dalkeena doolar lagaa qaadaya. Wax kastoo laynoo iib keeno doolar baa dib loola noqda. Shay kaloo inuu inagu ku bedelaa ma jirto. Taana markaa suuqii doolar wuu kacaya, baahidiisa ayaa banaanaysa. Ta kale jaadka, qaarka jaadka la yidhaahdo oo isagu ka duwanba waxaa ina soo gelaya isagu waagii baryada intaasoo dee tan baa ina soo gashaa. Waxaa lagu bedelaa waa doolar. Shinsoomaaliya isla markaaba waxay iyagu jaaliyaashu ay keenaan suuqu waxay kaga daydayaan doolar. Waagu markuu baryaba suuqay soo gelayaan doolar bay urursanayaan wixii doolar. Midda kale nimanka jaaliyaashu waxa maqli jirteen jaad isku eri wayn maqli jireen. Jaadkii hebel baa jaadkii ku eriyey. Jaadli waxay marayaan inaa sarifka lagu eriyo ka kale hebel imisiid ka siiyey intaas oo ana intaadin saara waa waxaan wixii lagu faa'iidayay maahe. Waa waxaan wax umadda taabanaya jaadka oo leerad ku taabanaya hamaha kaa gutaamaya ama kaa gubanina laakiinse kan umadda dhan buu taabanaya ka daaya. Markaas kulle meel doolar baa laiga baahan yahay, LC baa iga furan halkanoo
إرسي بالليجة الدنيا يا ودي وتن شاطك هرت وقال شاطك إنه إرسي هاي ها ها صح إنه ودلك إنه إرسي قيمة صح كلام قيمة أين أنا إنه بشرعي يعنيين أي اسمه شتو إرسي قيمة ده تنك دولار بالليجة الدنيا دولار حري سينو أرجع نو بحساب تمنه دولارين نو قيمة أي شاطك إنه لو جيّا دولار واجي برينا مركز شاطي أشوف حلو بعين دولار وأنا كأقول درن السوق الحمي صرف ليش السوق يجون تكن أي يجونا واحد هذا كهردك بيسمى يعني واحد أنا بسكيل هذا وواحد مقدر كان العقد بدلني يا لفتو إن هاي العقد والله هين أما ودني هذا الشيء اللي كبيري هاي نحن إنه هو يد مركا هين كم الدنيا مركا لقى إنت هوي واسكسينا يا سكما بايع يا وده كان العقد ستة وده سكما بايع يا معها واحد وحيل اللي راحوا كانا أيام بكينيا waxa inta ka daran dadka qaar kood wax iska oranayaan meel aan taagnin bay iska oranayaan wax oranayaan sarf maanta wax maraya 9 bu maraya hadda suuq loor ma hayo oo iska maqlaayo ama media ka sii daayo ama meel kale ba ka yiraahdee wax u leeyahay halkaas iska maraya deetana wax iska maqlaayo ki suuq joogay ba maqlaayo inta joog ma soo nadeeyay taas sabab la maanta wax diga san sabab maxay taana waxa weeyo propaganda funti aan lo meel diin oo wadaneedaan ku jiray aya iyaduna kamid ah oo dadkii ay iska kicinayaan ta kale waxa weeye iyaduna bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalkeena ka fura haba yaraatay shinka Soomaaliya ma isticmaalaan waxa isticmaalaan iyaguna dollar ee bangiyada ka dhex shaqeynaya dollar ku shaqeynaya oo shilinka qiimeyn aan ka dhex shaqeynayo iyaduna waa mid kamid ah oo waxa ay inay qaataan lacagta سي لعقت واحد أيام ودخلنا يوم معاملة على ودكتان لكن الدولار هان مقاتن خرشات كدولة أمريكا كود آد سوقة تلك قاتها هي سوقة سحر وقليان ودول تحب يبسن يسوي وبانتي نجيته لكن سقف كيف مركو على غير يبسن لعقت يسوي مال دي ماي أنت دونا أيو سيسنا يا أنت دونا أيو سيسنا يا أيو haddii loo soo qoray 700 milyan oo alaab ka iibiyay dadoodina xibsata xaq baa laa laakiin marka la siiyo wixii de isaga wixii si ama baa ku sii shuban maayo ama kaysan maayo isla markiiba suuq u tagay wixii laga hada keen ayuu u siisanaya taas marka kharashaad ka baxay maalin kasta baxay de baahida dawladda keenaysa iyadoo waa kamis xil baraka inta marka wax dheer oo kale bangiga dhexe ayaa ah in shaqaysa tahay in la dagaalamo suuqa asay shaqan lacag dollar ma soo gasho dollar uu leeyahay shin Soomaaliya buu leeyahay shinka Soomaaliya oo isaga ku waran magaciisa mooye ma laha dollar isaga soo gala oo meel kale ka soo gala marka taasan waxay keenaysaa in maadaama bangi bilaado dollar aanu haysan suuqa kula dagaalamo in dagaalkii suuqa uu yaraanay وصوته كرقع هنا هسا ينفسه كوليا بعد ما كان اللي بعطين كان أرجعني وحاسو لما هنا ينوع عطادين وحن تلوه وجود بين ملحوينها جمهورية الصومال أحمد محمد محمد السلايو إنه أو تلاك صعب يبقى أنك كارو أرمها النوع عنا زاد درس وحق يشور بحناهن وحوسا لملحوينه جدها قرنا gudiga soo umu waxaanu ku xigeen ku hoggaaminayay wilna gudigi daraasad faradoon bay la yeeshan cid kasto ay qosayso ama sarf leeyasha haadaan ama xawaaladaha haadaan ama jaadiyasha haadaan ama bankiyaha haadaan daraasad badan bay sameeyeen daraasadina imka habeenadan dhaw ayaa madaxweynaha loo gudbin doonaa insha Allah qaraar dowliyana laga soo saari doonaa intaas ku soo koobaya salaam aleykum daraq bay mo tayna mo tmaado waxaanu ku mahadcelinayna shaad waxaanu sii ما دام عبان لحتى صوت الشعب هي بدل تي سومالي لان سومالي لان عبد الصوت مع وودي كرابا انه قريب كاملا واحد جرا لما انت تقول له شغاله شادي شغاله اي حد برمات هي تصمم لكن أنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل على المكان
شيء كسر أرتا كمان مارم وعي قلنا أرتا كمان مارم شيء كسر أو ما قال دوني لجارسيا أما لجنة هي أما لا فرق جو حب هاي وعي قلنا إيوه إن لازم إيوه تميريا لجليه أما بساتش ده لجو وعديه أما تي في لجو وعديه أما قابل ولا ولا مارم إن ده كنا لوعي قليه وأنا أرن فنتي لب هاي هاي وأنا دين شغلي ورسي واحد كل واحد عندين شغل أوردر حلو شغلي قدي هم وان قالين لكن صح ولا سوينا قوان قرن تن دولار كا بدلات ده دولار برضو كان الله تعالى ما ينفع إن دولار كي أن الله تعالى إن دمنا تينا شين كيني أن قادم أي هذا اللي كان مرمانا وقف كنا قاعدوا أو بيك أو كوبي أو كباه كوب على شيء استو أو حسي استو أو العك بوري قد يكتب إنه العقد بدلا ديريق اللي منه، وإحنا ديريق اللي لنا ورا العقد كهيت صدى، وهايستا، وبريها هديكتا، إن الدبادو ده في ميساني، ووقف كي وحول واحد ورا محاضر أنا قصي ما له حيلة يبيني سان، تاسن ديريق اللي لنا، إما ديريق اللي دونا إنه إنه خانضوا دولار كلوي يبيو، هلا فرو، حلوش أو حيلها إنه أركي نور نور تام كوش جاي لبنان، إنه ده كهرباء ما يحلوش يعني سبلون دو أنكاس أي جودي بقاعدين يعني حلفين ويا واحد من دام دراسة بدنا وصلنا أي كم ديهم وحيلا فر بدنا أي مكان أنت لو قرأنا هين أي كتيران وحيلا فر بدنا وكله إن أنا بقول أنك إذا سبلون بي ما هم هان صوص على إن شاء الله تعالى الله حم ودينا يوم هل كلمة بانكا صرف لياشا هل كا حوله ولو بحترام غلفتي إلا معلومها أن فائدو يبان وغصة وقربي آم عدين تيدي هاي هل كان لما دحوينها هاوشي سي أهراء أو قرشين والسوغة يوصيب أخصين صباح سابات رأي وأنا هاول قرار بربان سي قليل مركا بالوحي سيصور مقشورا عكسين وحي نسلوصون هدي علي وأنا ما حسنت هاي تنرجع نسوها جبتي هذه أدنى ونقوها بليين وأنا ما حسنت هاي شكرا ساسي إني أقول لي هاي dawadeelinta waxa ku dhayn barnaamijkan aan kaga hadlaynay kulanka dhaxmaray gudida joogtada iyo gudoomiyaha banka dhexe barnaamij labaad inta ku kulmayna dhamaantii waxaan ugu dhaafayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh